قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ مناسبة دنيو هيد مسير سراء لوسو اغا سميس لمركا سنة لغو ماموسا يي دفع عدي اللي حادة كقلين بدلتا محد كبرشادة شريعة اسلام كاي ابن حبان اي مقاردة برعاية حرونتا قبل كاتوك لير وحنا مناسبة دنيو بلان كسو قيب قلي مدن اي مرتشرف آدو ترى بدن ugu horreynti waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faafayeen ka bixiyay munaasabadani maamulaha maxadka Farax Xirsi Yuusuf oo kale waxa hadalka iska daba qaatay dhamaanba mudantii iyo martisartii kala duwan ay ku sugnaa madasha iyaguna dhamaantood ba hambaliyay bogaadin soo jeediyay ardaydaasi walaalayaal waxaynu joognaa maanta dafcadii lixaad ee maxadka Ibn Hibban ka qalin bedelatay qaybta dugsiga sare iyo qaybta dugsiga hoose ayaynu maanta u joognaa inaynu ku sagootino oo aynu waxa weeye si hambalyeyno oo aynu ku sii dhaweyno goobihii waxbarashada ee jaamacadaha waa qaybta sare waxaan kale oo soo dhaweynaynaa oo hambalyeynaynaa qaybta dugsiga hoose dhexe ka gudubtay iyaguna gaalaasyada sare u gudbay sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa ardayda cusub ee macadka sanad dugsiyadkan ku soo biiray qaybihiisa kala duwan waxaanu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad hablaha ka baxay dugsiga qaybta sare oo ka kooban 23 hablood waxaanu leenahay hambaliyo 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 waxaa muujisan dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo sabir fara badan ayoo waqti dheer aa ku soo jirteen muddo dheer aa ku soo sabrayseen oo qaarkiin laga yaabo inaad soo bilaabateen macadka haddaydina dhammaantiinba soo wada bilaaban aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa guusha ka gaadheen maanta macadka Ibn Hibban inaad noqotaan dafcadiisii lixaad macadku walaalayaal wuxuu ka kooban yahay laba qaybood waa qaybta dugsiga sare oo ku taala isla xaafadda October gaar ahaan aagga Wafeeye si gaara guriga Yaasiin ina deero ee uu ku yaalo dugsiga hoose dhexeystaar sidaa waxaan ugu faahfaahinayaa macadku markii hore hal qayb ayuu ku wada jiray oo qaybta cidaadiga iyo qaybta sare ayaa isku meel ku dhigan jirtay sidaa awgeed waanu kala saarnay sanadkii dhaw qaybta labaad waxay ku taalaa walaalayaal aagga Tuwalli masaajidka Qudus ayay waxay ka xigtaa xagga koonfurta kaalinta nasiix ayay ka dambaysaa qaybahaas waa labada qaybood ee macadku uu ku kala jiro labadaas bino ayaa loogu soo hagaagayaa qayb kastaba halkeeda ayaa loogu tegayaa walaalayaal macadka Ibn Hibban waqtigaa markii la aasaasayay oo raggii aasaasay ay joogaan halkan goobta ay joogaan ahdaaftii laga lahaa macadka waa la gaaray wax ka mid ah انتهت أيام التعب وجاء يوم الفرحة الذي نقول لكن فيه ألف مبارك وحن هل كان كبل قاضينا إن أنا أخبر فريئة أما من حا أنسين دونو أرضية دكالين تكوبات وقشي أرضية بحيسة دفعة لحاد معهد من حبان أنا ما أنتين فرحة دي رين رين بينات هاي إنه كقايب قالوا كسوا قايب قالوا حفلة دتن لوجو بقى بقينا يا أرضية كبحي سماحتك يوجد بسقي بها تامع ذها كوا قلم بد الشيء يكوا دجنا يكوا هرك بحي بها إله سبحانه وتعالى بحي برتين كوا وانفع النجا يجبا يدمان تلك النمبر كي سبا قارونا يا خير كسو كرديا الله كدقو ويدي تهنيدين نوايد كد عين إله سبحانه وتعالى حبرتين هذه بركة يوم أن أرضي ذا كقلن بدلتي مع هيدا ابن حبان وأود عينينا كيف قبدي وحال كاسي شهادون يا بالبرنامج كلا دوان لقوم مع مصير ده داسي محمد بلشاوي MMTV برا شنال إلكترونيكس وهو يجا أجبك إلكترونيكا
National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda